askari ka tirsan ciidanka booliska ee Soomaaliland ayaa xalay fiidnimadii ku dilay gudaha jaamacadda Camuud arday ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadda engineeringka. Ardaygan oo magaciisa la odhan jiray Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim, intii aan la dilin wuxuu ka mid ahaa arday gelinkii dambe ee shalay imtixaanka gunaanadka sanad dugsiyeedkan ee jaamacadda ku galay xarunta jaamacadda Camuud. Inkastoo mas-uuliyiinta u sarreysa gobolka Awdal iyo madaxda laamaha ammaanka ee gobolka oo aan la xidhiidhnay aysan ka hadal sida dilku u dhacay, haddana guddoomiyaha jaamacadda Camuud Professor Suleymaan Axmed Guureed ayaa fiyooda u sheegay in askari ka mid ah ilaalada jaamacadda xabadi kaga dhacday ardayga, xabadaasi uu ugu geeriyooday ardaygaasi Allah u naxariistay. Wuxuu sheegay guddoomiyaha jaamacadda Camuud inay aad uga xun yihiin dilkaasi, isla markaasina la hayo askarigii falkaasi geystay, wuxuuna tacsi u diray ehelada ardayga geeriyooday oo kala jooga Buurame iyo magaalada Boosaaso. Waa weeye dabarkii markay shanti iyo waxoogay tashan iyo barkii meelaha ayaa askari ilaalada jaamacadda ka mid ahay rasaas kaga dhacday inaan jaamacadda ku jira kulliyadda injineerka salada shanta labaada Ibraahim Cabdirashiid Cabdishakuur Ibraahim. Marka waan ka xumahay qoysiina siina tacziyan direk askarinka waa la qabto waa la hayaa tacziyan gobolka dhan baa u diray iyo barashaasay intu waa loo diray ciidanka iyo askariguba labaduba wax geynayeen gobolka bariga sanaad ma wax khilaaf oo labadooda si gaar uga ciiba jira kama ballaareen kugu dhintay waa la baaraya arrintii askarigana waa la hayaa. Dacdadan lagu dilay wiilka ardayga ah ee wax ka baranayay jaamacadda Camuud kulliyadda injineerinka oo ahayd mid aad looga naxay ayaa ku soo beegmaysa xilli magaalada Buurama laga xidhay dhalinyaro tiradoodu ka badan tahay 50 dhalinyaro oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ciidamada ammaanka ee Soomaaliland 26-kii bishii Juun u taxaabeen xabsiyada Gebir iyo Madeira ee Soomaaliland. Dhalinyaradaasi oo lagu eedeeyey inay calanka Soomaaliya iyagoo ku labisan sitana muuqaal ay iskaga duubayeen hareeraha magaalada Buurama ayna soo dhigeen baraha bulshada. Waalidiinta dhalay dhalinyaradan iyo hay-adaha xuquuqda u dooday ee Soomaaliland ayaa walaac ka muujiyay xaaladda dhalinyaradaasi, maadaama aan maxkamad la horgeynin eedahooga. Tan iyo intii dhalinyaradaasi la xidhay, waxaa magaalada Buurama la keenay ciidamada loo yaqaano RRU-da oo ku gaashaaman gaadiidka ciidanka, kuwaasi oo habeenkii gaafuureegayay xaafadaha magaalada